السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميل الباد يوكتان هلكني ودنيا 24 واد كلا سعوتان وراركي ودن بي عالم كي سومالي دا وما لنموه أحد تاريخ دون يكو بيغان تهي شان يطبان كه بيش السديدة دي اوغا السنة تكون ايهي لبدا كون لباتاني يكو ده هلك هجريغونا تدبدا بيش اكو باد محرم سنة تكون ايه كون افر بغولا فرتاني يكو waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa xaaladaha ugu dambeeyay waddanka Ethiopia qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona warsaxafadeed dheer wasaaradaha Ethiopia kaga cabanaya xaaladda dalkiisa iyo sidoo kale toorarkii dagaaladii ugu dambeeyay maanta iyo diyaar garowga dawladda federaalka Ethiopia ay ugu jirto inay TPLF iska dhacso iyo TPLF oo warsaxafadeed ka raasul wasaaraha Ethiopia ka jawaabtay ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa si share garee muqalkan lana wadaaga asxaabtiina idinka oo dhinaca hoose fariimaha lagu qoray wixii aragtiya noogu reebay dawladda federaalka Ethiopia waxa saaran culaysyo kala duwan oo maanta markale soo markiciyay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo soo saaray war saxafadeed aad u dheer oo xaaladda waddankiisa uu kaga hadlay kaasi waxa uu muuqday mid ah oo kaga cabanayo guud ahaan xaaladda waddankiisu xilligan ku jiro marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay waxa uu war saxafadeed kiisa ku sheegay Ethiopia ma noqon doonto sida wadamada Soomaaliya, Suuriya, Yugoslavia, Libya iyo kuwa kale ee ugu dambeyn Ethiopia ayaa guuleysan doonta ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo soo saaray war saxafadeed aad u dheera iyo waxa uu sheegay in ugu dambeyn la soo afjari doono dagaalka TPLF ayna ku jiraan dambi aad u xun xoogga TPLF lagana adkaan doono marka ay dhacdo qaraxa bambaanadu oo uu la jeedo markii gulufka colaadeed ee ay qaadi doonaan ay bilaaban Abiy Ahmed waxa uu sheegay in Ethiopia ay soo martay jiilal adag sidaas darteed aanay ku fashilmin doonin imtixaanada adag ee haysta maanta isagoo uu sheegay in Ethiopia aanay la mid noqon doonin dalalka Soomaaliya, Yugoslavia, Libya iyo Suuriya oo uu sheegay in ay ku burbureen dagaalo la mid ah kuwa Ethiopia hadda ka socda laakiin wuxuu sheegay waddankiisu inuu ka duwan yahay waxyaabaha si odhan waxa uu sheegay in Ethiopia ay noqon doonto sida Jarmalka, Japan, Korea iyo Vietnam oo ka guuleystay buu sheegay cadawii dagaalkii lagu qaaday awooda ku dhaxlay iyo waliba horumarka ballaaran ee ay gaareen dalka Ethiopia ayuu ugu baaqay waa dadka shacabka ee waddankiisa inay adkaystaan oo ay samraan inta laga adkaanayo kooxda TPLF oo ku sheegay koox argagixisa oo dambi ku jirta ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo saxafadeedkiisu aad ayuu u dheeraa waxa uuna ku qoray luqadaha amxaariga iyo ingiriiska waxaana la soo dhigay baraha bulshada uu ku leeyahay Facebook iyo Twitterka iyo sidoo kale to barta ee dawladda ama warbaahinta dawladda ee Fana Production iyo sidoo kale to warbaahinta kale ee dawladdu ay leedahay ayaa intaba lagu daabacay waxana lagaga hadlay xaaladaha guud ee waddankiisa iyo culaysyada saaran ayuu ra'iisul wasaaruhu halkaasii ku soo bandhigay warka ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa loo arkaa mid ka turjumaya culayska weyn ee xilligan ra'iisul wasaaraha saaran kaasi oo ah dhibaatooyin kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyayba uu ra'iisul wasaaruhu la xanuunsanaa oo haystay culayskiisuna oo marba marka ka dambeeya uu ku soo kordhay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo aan muddooyinkan inta badan saxaafadda la hadlin ayaa hadda warkaasi oo toos ah soo saaray kuna sheegay in waddankiisu ku jiro xaalad aad u adag laakiin uu ka bixi doono dadka shacabka ah iyo inta u badan ku dhiirigelinayay oo u lahaa haniyad jabin waxa ka jawaabay arintan oo ka hadlay afayeenka kooxda TPLF Gathajorida waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed hadalkiisu inuu yahay mid ka turjumaya cabsida iyo jabka ku dhacay laguna soo beegay sida uu sheegay maalintii uu dhashay waxa uu sheegay inuu yahay dardaarankii ugu dambeeyay ee Abiy Ahmed waxa uu sheegay inuu cadeynayo tagitaankiisa iyo waliba sida uu ku baxayo maalintii dhalashadiisana uu ku soo beeg waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal noqon doonin in waddanka Ethiopia Abiy Ahmed maamulkiisa looga dambeeyo waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan atawga iyo cabashada dawladda Ethiopiana uusan
wax isbedel iyaga ku keeni doonin hanjabaadaha ay sheegayaan iyo ciidamada ay sheeganayaan waxa uu sheegay inay la yimaadaan oo taas iyada ay keenaan mar walbana ay u babacdhigi karaan dagaaladaasi iyo waxyaabaha halkaasi ka socda sida uu hadalka u dhigay. Gataajo Riida waxa uu sheegay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay waddanka inay iyagu guulaha ugu badan gaareen. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan la dagaalanka maamulka Abiy Axmed. Waxa uu sheegay inay wararka barabagandada ee meelaha la wareegayaan ay waan jabinay ay been yihiin. Waxay sheegeen inay iyagu deegaamadii ugu muhiimsanaa qabsadeen kuwa kaleetana ay la wareegi doonaan. Dhammaan waxa uu ugu baaqay dadka shacabka waddanka Ethiopia inay garab istaagaan ciidamada xaq u dirirka. Waxa uu sheegay inayna la dagaalsanayn shacabka iyo guud ahaan dadka Ethiopia ee ay la dagaalsan yihiin keliya maamulka Abiy Axmed, taasi oo inta badan hadalladiisa marka uu waraysiyada bixinayo iyo qoraalladaba uu ku soo afmeero marka ugu dambeysa arrimahaas. Gataajo Riida, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa ayaamahan dambe ahaa qofka keliya ee mar walba ka hadlaya dhacdooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee ay ku jiraan xogaga TPLF iyo dagaalada la xiriira waqooyiga waddanka Ethiopia iyo xaalada sii cuslaanaysa. Taageero inay dhinacyo kala duwan ka helaan ayuu sheegay, inkasta oo uusan caddaynin. Dowladda federaalka Ethiopiana waxay hadda ku taltaal jirtaa diyaar garow xoog badan oo gulaf colaadeed loogu qaadayo xoogga Tigray. Dagaalo waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyay socday, inkasta oo labadan beri dowladdu ay diyaar garow ku jirto oo lagu soo warramayo meelaha qaarkood inaysan dagaalo ka dhicin. Laakiin Gataajo Riida wuxuu sheegay inay dagaalo dhaceen ayna guuleysteen. Waxaa aad meelaha loogu arkay dhiirigelinta ciidamada militariga iyo saraakiisha oo intay goobo kala duwan ciidamadii tababarka cusub loo soo xiray iyo kuwii hore la isugu wada yeeray la leeyahay, maxaa idinka khaldan Ethiopia, ma sidan aad ku badbaadin rabtaan, sidee buu xaalkiinu yahay? Laakiin caawa, waxaa inta ugu badan Ethiopia laga hadalhayo waa xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo warsaxaafadeedka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidii ciidamada loo garab istaagi lahaa iyo dhaqaalaha waddanka oo sii leecaya lacagtii Ethiopia oo aan macno badan samaynaynin. Dadkii shaqaalaha oo laga cabsi qaba inay dhaqaale waayaan, bangiyada Ethiopia oo laga cabsi qaba inay musallafaan, iyo arrinta ugu daran oo ah cunaqabateyno iyo xayiraado dheeraad oo culus inay waddamada caalamku saari karaan. Inkasta oo la leeyahay taasi marnaba suurtagal ma noqon doonto, laakiin xukuumadda Abiy Axmed waxa ay maalmahan dambe wadaa gunti gejis dhaqaale, awoodeed, dagaal oo la filayo inay wax kaga bedelaan marxaladihi kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku jireen iyo riyada kooxda TPLF ee ah qabsashada waddanka Ethiopia. Laakiin TPLF niman la dhayalsan kara ma aha marka la fiiriyo dagaalada iyo gulufyadii ay ayaamihii u dambeeyeyba wadeen tan iyo markii deegaanadoodii dib looga soo baxay dowladduna ay xabad joojinta halka dhinaca ku dhawaaqday, waxayna aaminsan yihiin inay Ethiopia oo dhan qabsan karaan. Inkastoo ay jiraan dad aaminsan in ayna TPLF tabar badan xilligan haynine ay iyaga laftoodu is adkayn wadaan, laakiin taasi waxa ayna suurtagal u noqon doonin oo maragma doonta aba dagaalada ay qaadeen iyo guulaha ay gaareen ayaa dhammaantood caddaynaya in kooxda TPLF ay awood aad u weyn ku leeyihiin gudaha waddanka Ethiopia, dagaaladana ay sii wadi karaan. Tan iyo kulanti dambe, waa Bahda Dunidoo idin leh. Habeen wanaagsan.